وسلامي يا علمدا خيرال علياشا رياشا انت وسلامي يا ادت كان صاحب دبنياشا كلوا وسلامي يا امه الصوماليه ودن وسلامي يا ان وانت ومال فرحادات وي ريدي دي ما هلي ادي اد بان برقسناي ادي اد بان هو ما هلين يا ريدي دي ويسو علسين امه الصوماليه واي هليين واي غان قبتن عبسي اي سيداين ادي اد بان فينا مره برقسناي ummada soomaaliya waxaa la yahay dembigooda la dhaafo dembigooda la dhaafo kiwaartooda la dhaafo kiwaaldiintooda la dhaafo misaad xanaadka allah ugu daro misaad xasanaadka allah ugu daro ilaahay dembigooda dembigaadkooda ba dhaafeen ummad meesha way saareen aad iyo aad baan maanta u fiicnahay culimada dembigooda la dhaafo culimada culan barakaysan way duceeyeen way faraxsan yihiin aad baan u duceeyay aad iyo aad dembigooda la dhaafo dembigooda la dhaafo kiwaartooda la dhaafo kiwaaldiintooda allah dhaafo misaad xasanaadka allah ugu daro ummadda soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa dul iyo dibad joogto waa salaamayaa aad iyo aad baan salaamayaa wariyeyaashana aad iyo aad baan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu